gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa waxa uu sheegay inuu baaqday kulanka balse baaqashada koora oo saacad dheeraada ku daray waqtiga furitaanka kadib markii uu kooramka u buuxsan waayey iyadoo la waayey xildhibaanada buuxin lahaa kooramka xildhibaan daahir amiin jeso xildhibaan faqih xildhibaan fawziya xaaji aadan iyo weliba mudaneyaal kale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay digniin u direen golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya oo qaarkood xildhibaanada ay ku sheegeen inay dhibaato weyn ku hayaan kulamada golaha shacabka waxayna sheegeen inay mooshin ka keeni doonaan madaxweyne farmaajo iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare qeyre haddii xildhibaanada wasiirada noqday ay soo xadiri waayeen kulanka aan u baahanahay kooram inuu soo baxsamo idinka is-arka fadhiga waa noo xireen wallaahi baan ku dhaartay anaa horkacaaya mooshinaana ka keenaynaa gidigood maardey ra-iisul wasaarahana ogaa asalaamu calaykum argagixisad waa in laysay wadooyinka qaraxyadii ka dhacay wadooyinka ku teedsan meesha golaha shacabku ku yaallo annagoo ka soo tallaabsannay dhisburburkii dhismayaashii ganacsi ee goobahaas ku yaallay baabuurteennu ka soo tallaabsatay nimid golaha shacabka dadka soomaaliyeed wakiil u ah sidaan sheeganno wakiilada dadka soomaaliyeeda oo ka turjumaya dhibaatooyinkii waxa haysta in maantay markii aan golaha nimid xildhibaanada ajandihu uu ahaa dastuur ayaa la yidhi ajanduhu ha noqda iyadoo dalka dhibaatooyinkaasoo badan ka jiraan waxaan annagoo 20 xildhibaan ku dhow gudbinnay mooshin ajandaha lagu darayo dastuurku sidiisa ugu jiro lagu darayo in amniga dalka ee xumaaday amni darada jirta in yacnii lagu daro ajanda waxaa dhacday in golihii xukuumaddu oo 60 xildhibaan ku dhow in 4 keliya ay ka timaado ayagana aan u malaynayo inay safariintu gaarin ah ka baaqashada in laga baajiyo fadhiga golaha shacabka waxaa ka sii ayaan daran in guddoonka golaha shacabka oo sugi jiray ilaa kowda si kooramku u buuxsamo markay danaynayaan iyagu ajanda in 12:00 shan saacadood asagoo hal saac uu joogo 4 saac bay yimaadeen 5 saac markay ahayd oo 1 saac keliya ay joogaan oo ay dhiman tahay 12 xildhibaan oo weliba soo galay intuu hadlayay qaarna waddada ku soo jireen in uu sugi waayey baarlamaankii fadhigiisii maantay lagu ballansanaana uu sidaasi ku xiro iyadoo 2 bilood iyo bar ay dadku fasax ku maqnaayeen oo golaha shacabku fasax ku maqnaa maantana laga sugayay inay shaqo bilaabato maalinkii shaqadu bilaabanaysay in guddoonka golaha shacabku uu yidhaahdo saacad baan fadhiyey saacad kale kuma dari karo runtii ayaan darna weyn oo dadka soomaaliyeed iyo golaha shacabku soo hoyatay wa wax laga filayey iyo waxaan filaynay iyo waxaan u fadhinayna maaha fasax baa 2 bilood la jiray iyo bar bili waxay 15 maalmood ka hor golaha shacabku inuu furmo ma furmin maanta markuu furmana si degdega lagu xiray arrintaasi marka runtii arrin ummadda soomaaliyeed qabata maahan qarax baa dhammaynaya dhaqaalihii waddankaa burburaya oo maalin walba wixii dib loo dhisay la burburinayaa shacbigii moralkii baa laga dilay meel walba isbaara jirta kalluunkii baa badda lagu celinayaa wax iibsada marka la waayo in laga xidho maanta baarlamaanka sababtoo ah kooram la'aan iyadoo uu ajadaa amnigu ku jiro aad iyo aad baan uga xunnahay mas-uuliyadda amniga waxaan caddaynaynaa inay dad leeyihiin dadka waa in lagula xisaabtamaa waa inay mas-uuliyadda cidi qaadaa amniga dadka wuu dhammaaday waxaanu u dhaarannay shacabiga difaaciisa iyo diinta iyo dalka saasaan ku soo jaraya hadalkayga iyo markii la furahayey markii la diyaarinahayo la ansixinahayey xeroosaadka waxaan ka mid ah xildhibaanadii soo jeediyey kooranka golaha wasiirada dhib badana lagu qabaa markay ayagu dan leeyihiin oo ay rabaan inay baarlamaanku qasaan waxay u imaanayaan si mug leh ayagun baa soo buuxinay golaha markay rabaanoo saan oo kale sida ka dhacday ma doonayaan in laga hadlo dastuurka ma doonayaan in laga hadlo muxuu ahay amniga ma doonayaan guntamka inuu dhammaystirmo sidaas darteed baa waxay kaliftay inuu kooramkii dhammaan waayo 275 60 ka mida waa golaha wasiirada 60 close friend loo ahaa iyaga markii lagu daro iyo 400 inta timiday 50 golahu xaq u leeyahay guddoonka inuu fasax siiyo marka la isku daro saasay xisaabta ku dhamaanaysaa waxaan rabaa inaan halkan mar kale ka soo jeediyo xukuumadda interfeerka iyo maxuu ahaa duulaanka ay golaha ku haysa golaha shacabku haysana inay farax ka baxdo ay ka qaadato
guddi gudoonka gudoonka golaha shacabkan waxaan kula talin lahaa arrinkan inay si dhab ah ay go'aan uga qaataan waana maatiin sala kulamada golaha shacabka ayaa sida hore socodka u dhigaya waxa la doonayaa inuu ku furmo 139 mudane waxaana baaqashada kulanka ay timid xilli intii soo xadirtay qaarkood ay barnaamij ka dhex sameeyeen xarunta golaha ka oo lagu soo horjeeday ajendaha kulanka Cabdullaahi Cabdirasaaq Aadan Xasaani Star TV Muqdisho.